waxaan aniga aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta meeshaan taaganahay anoo weliga hiiraan meelna ka tegin. Sababta ay keentay inaan runtii soo istaagana waxay tahay kursiga aniga aan ku taaganahay waxa ugu horreeya oo i doortay waxay ugu badnaaree hiiraan especial sidii xildhibaan maxamed uu sheegayay reer buula berde. Marka codkii la isiiyey waa anigaan maanta ku taagan, waa in looga mahadceliyey marka xildhibaanadii meeshaa ka soo jeeday. Waxaan rabaa inaan hawsheenna aan u maaragtay gudagalo haweenka soomaaliyeed oo u jeedeen, waxaan rabaa inaan nabadoonka la hadlo, in annagoo aan nala dirin aan qaadanay dirayskii macawisley aa u jeedeen. Markaan qaadanayni maahayn nagu sawir, waxaana idiin caddaynaysa inaysan igu sawir ahayn. Maantaan idiin sheegi lahayn oo idin dhihi lahay kaamirooyin loola soo istaaga, sidaa la hadligeed ma aysan hayn nagu sawir. Waxay ahayd gabdhihii gurayay timirta iyo oo dubaynay burka oo maaragtay sisiyeeriga raadinayay. Waxaanu u istaagnay maahayn abaaro, maahayn meelo kale, waxay ahayd askarta hadday macawisley tahay iyo haddii ay yihiin maxaa la dhahaa ciidankii qalabka siday oo meesha idinla dagaalamayay iyo dhallinyaradiina inaydin soo garab istaagnay ahayd waxaa u taagnay. Midda labaad aan rabnay inaa idiin sheegno waxay tahay anigu waxaan ka turjumayaa maanta baarlamaanka. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay lix xildhibaan ila joogaan oo wasiiradda ka mid tahay macalimo labada xildhibaan abdhowraha. Waxaan rabaa inaa inta ka caddeeyo haddaan nahay baarlamaanka 330 ama sanataraha ahaadaan ama golaha shacabka ha ahaadaane, inta uu socdo dagaalku inaan u goyn doono lacag ciidamada dagaalamayo cadowga ku socda. Awoodda ma lihi ani inaan qararo lacag intaa tiro leeg, sababta guddoomiyaha jira xildhibaanadana waxaan ka codsanayaa inay ila baaskarayn doonaan maalinka lagu dhawaaqo lacagtaas inayna soo garab istaagaan. Hadday sanad socoto iyo hadday lix bilood socotoba baarlamaanku inuu jari doono lacag ilaa iyo intaasoo aan garabkiina taagan nahay. Wax ka weyn oo geeskiina aynu ku istaagi lahayn ma jirto. Waxaan rabaa inaan inta uga faa'iidaysto oo TV-ga iga arki doona gabdhaha reer Hiiraan ee jooga Yurub oo jooga North America oo jooga carabaha inay ismuujiyaan oo u istaagaan oo gabar walba ay iska goyso lacag oo ay soo garab istaagaan Hiiraan. Waxaan ogahay inay ku filan yihiin gabdho wada shaqaysta especial. Aniga waxaan ka imaaday Mareykanka Minneapolis, way wada maqlayaan gabdhaha reer Minneapolis oo reer Hiiraana inay soo istaagaan baan rabaa. Inaan inta magacyadooda ka sheegsheega ma rabo, sababta aad bay u badan yihiin inay istaagaan, inay lacag aruuriyaan, inay akoon furaan. Waxaan rabaa inaan tusno ragga nooma ogola jagooyin, laakiin inaad tusno inaad dagaalka inaan qayb ka noqon doono oo 70% idan ka noqon doono hadday dhaqaale tahay hadday garab istaagto. Waxaan inta rabaa inaan uga mahadceliyo laba xildhibaan aan aad ula diriri jiray oo laba gabdhood soo bedelay, maanta way joogaan labadaa xildhibaan. Dirayskooda waxaan u soo xirtay wallaahi oo aan la rabay inaan garab istaago waa xildhibaanada xildhibaan maxamed, laba xildhibaan maxamed. Maalinkaan arkay iyaga oo taagan furinta waxaan ogaaday inay mar walba aysan ahayn annaga cugdad baan u qabnay. Waxaan dhihi jiray waa gabdhaha looga bedelay meesha, laakiin laba maxamedoo waa idiin mahadcelinayaa doorashadayda garabkayga taagnaayeen. Anna waxaa idinka ballan qaadayaa aas baarlamaan ahaan maalinkaasna inaan idiin yeerno oo aan isla baaskarayno oo aan lacagta idin maaragtay u goyno dagaalka Hiiraan. Waxaa ogaataan reer Hiiraan inaad nasiib badan tihiin inaad magac leedihiin, weligayba aan maqli jiray. Dadka ugu geesisan baa ka dhashay, ama madaxweynayaal ahaataan ama ha ahaadaan hogaamiyayaal. Laakiin ani waxaan qirayaa inaad noqoteen Soomaaliya qolada ugu horreysay oo u istaagay dagaalkan. Waxaa laydinka sheegay Washington DC waa u jeedeen inay Maraykan lasoo saaray magiciina beledweyne Hiiraan laydinka lahaa. Marka sidaa la hadligeed waxaad noqonaysaan inaa calaacalka iska daysaan. Intaa wax ka noqdeen, intaa wax ka noqdeen, wax idin gaaraya ma leh. Idinkaa istaagteen qarash baa laydin garab taagan yahay, cunnadii baa laydinla garab taagan yahay, daawaa laydinla garab taagan yahay. Horta waxaa ka walwashaayeysi jiray. Waa nasiib badan tihiin, laakiin qalbigiina u sheega
intii na taagan waxa ayaan dara ku dhacday oo nasiib dara ku dhacday kuwa ku jira oo la leenaya xabada la galiyo laakin ani waa hubaa inay meesha ugu xurmo badan ay noqon doonto waxaan rajaynayaa aanoo direyska dhigay oo diric wata inay idii imaado marka labaad